magaalada muqdisho inkastoo nolosha ay si caadi ah u socoto haddana qaraaxyada mararka qaar dhaca ayaa walaac aad u weyn ku abuura dadka taasoo saameyn ku yeelata inay hiigsadaan nolol wanaagsan oo mustaqbal leh haddaba su'aasha la isweydiin karo ayaa ah yay tahay cid laga sugayo mas-uuliyadda ammaanka magaalada muqdisho jawaabta su'aashaasi ayaa ah in dowladda aan laga sugin in keligeed ay ammaanka wax ka qabato balse loo baahan yahay in shacabka ay ka qayb qaataan xaqiijinta amniga iyo xasiloonida sida uu qabo wiilkan dhallinyarada ah magacayga hadaan ku bilaabo waa maxay ibraahim ismaaciil ahna mid ka mid ah dhallinyarada ku nool gobolka taraafiga caasimada dalka ani ahaan markii wadu caasimada uu qaraxyo ka dhaco waxaan dareemaa xanuun ay dareemayaan dadka ku jira qaraxaasi ama qaraxa ku dhaawaco maayo yaan dareemaa because waxaan ahay muwaadin soomaaliyeed waxaan ahay qof soomaaliyeed oo qofka kale dhiiggiisa ka naxaya in la daadiyo qof walba oo soomaali ah waxaa mas-uuliyad ka saaran ama uu mas-uuliyaddiisa u qaaday ama waajib ku ah oo dastuur ka faraya inuu ka qayb qaato wax walba uu waddankiisa sare u qaadi karo wax walba oo waddanka macnaha lagu sugi karo amnigiisa ma dhihi karno marka ciidamo ama wasaarad amni ama xukuumad ayaa qaban karta amniga waddanka ee qof walba oo soomaali oo aniga aan ugu horreeya ayaa wuxuu ka saaran yahay mas-uuliyad inuu ka qayb qaato wax walba oo dhib u keenaya waddanka dhinaca kale waxaa jira cabsi iyo welwel ay dhallinyarada qaarkood ee muqdisho ka qaadeen qaraxyada ka dhaca magaalada caasimada ah ee muqdisho run ahaantii magaalada qaraxyadeeda iyo dhibaatadeeda waxaa waaye waxay khalkhal weyn iyo qalbijab ku abuurtaa shacabka ku nool magaalada waxayna saameyn ku yeelataa shacabka magaalada ku nool aniga ahaan ardayda magaalada jaacaad muqdisho ka barta waxaa ahay jaamacadaha kan dhameeyey hadda run ahaantiina meelaha centraalka magaalada qaraxyada u badan yihiinna waa inta badan waa ku lugeeya saameyn badana ka jirto marka magaaladeena marku qarax ka dhaco hase ahaatee inkastoo dareenkaas iyo dhibaatada jirta ay dadka qaarkood qabaan haddana weli waxaa muuqanaya hal adeeg iyo in rajadu tahay mid aad u sarreysa wallahi ana wax dhibaata oo problem oo haddeertaan culays ayadoo igu hayaan aan dareemayo ma jirto laakiin run ahaantii sida dadka waxay dareemaan unbaa wax ka dareemaan anagoo gacmaha isqabsano kalsooniyi walaalnimo iyo kalgacayl iyo sharaf nunaan iyo qiimihii qaayo tixgenii tactuxubi aan isku soo dhaweyno magaca soomaaliyeedna aan kor u qaadno safiic ismaan cabdulle shabeelle tv muqdisho